waa sawirrada iyo muuqaaladii ugu horreeyey ee laga helay goobtii ay sixirka ku samayn jireen saddexdii nin ee ka tirsanaa kooxda al-shabaab ee saaka lagu soo qabtay beer ku taala deegaanka basra ee shabeellada hoose waxyaabihii laga helay goobtii loogu tegay oo amakaa ku noqday ciidamadii gorgor ee gacanta ku soo dhigay nimankan ninkii ugu weynaa saaxiriintan xogtii layaabka iyo fajaca badnayd ee ciidanka dowladda uu la wadaagay xoga iyo macluumaad sirah oo weli bulshada aan lala wadaagin haween iyo rag badan oo ku noolaa tuuladaasi oo uu sixirka bari jiray oo iyaguna lagu raad joogo ayaan muuqaalkan kuula wadaagi doonaa kahorse intaanan u gudogelin warbixintan laaginoo saar muuqaalka oo sheergaray daawade lana wadaag saaxiibadaada kugu jiro facebook si markaasi aada uga qayb qaadato halganka kooxda argagixisada ah ee al-shabaab looga xaraynayo guud ahaan soomaaliya hana hilmaamin inaad falow soo dhahato isha t v si aad u hesho xogaha iyo macluumaadka sirta ah ee aan badnaa bulshada loo soo bandhigin ee aan halkan ku baahinno kumaadsanid tani waa mid ka mid a sheekooyinkii ugu yaabka badnaa ee aan abitabiyo waana mid muujinaysa liidashada iyo dabargo-a al-shabaabtii aad ogeyd sidii ay ahayd aroornimadii saake ciidamada dowladda ee gorgor oo howlgal ka waday deegaanka basra xogna ka hayay raggan kuna raad joogay ayaa gacanta ku soo dhigay saddex nin oo ka tirsan kooxda argagixisada ah ee al-shabaab oo meel beer ah sixir ku dhex samayn jiray waxayna kooxda al-shabaab u qaabiilsanaayeen inay tashkiiliyaan dhallinyarada mihiga laga keeno marka qofka mihiga laga soo wado waxaa la keenayaa beer weyn oo ku taala deegaankaasi waxaana laga dhaadhacsiinayaa fikir xagjirnimo ah oo aad u xun waxaa qofka loo daarayaa filin aad u argagax badan waxaana looga sheekaynayaa waxyaabo mala-waal ah sida in dalkiisa iyo dadkiisa ay gacanta ugu jiraan dad gaala ah loogana baahan yahay inuu naftiisa u huro waxaa qofka marka hore laga gadayaa sheekamala awaal ah kadibna sixir ayaa qofka lagu ahrinayaa ayuu yihi saaxirkii ugu weynaa kuwii saaka gacanta usoo galay ciidamada dowladda waxyaabaha ninkan uu ka sheekaynayo waxaa ka mid ahaa in ay xataa sixreen culamo kamid ahaa kuwii deegaanka oo masaajid halkaasi ku haystay waxaa kale oo ka mid ahaa waxyaabihii uu sheegay ninkan in sixirka ay bareen isaga iyo sidoo kale labadiisa saaxiib ee la shaqeeya dad aad u badan oo kooxda argagixisada ah ee al-shabaab ay u keeneen xogta digniinta ah ee uu bixiyey ninkan ayaa ahayd in kooxda argagixisada ah ee al-shabaab ay soo fasaxeen rag aada u badan oo sixirkana aada ugu dheereeya wuxuu sheegay in gobollo badan oo ka tirsan soomaaliya ay raggaasi kusoo fasaxeen waxuuu yidhi raggaani waa kuwo aad u khatar badan bulshadana halis geli kara tani waxay caddeynaysaa liidashada iyo tabardarada kooxda al-shabaab ee saniyo tobankii sane ee lasoo dhaafay ka dagaalamaysay guud ahaanba soomaaliyaaehadi aad nolo soo gaartayilaadhamaadamuuqaala لاقي نصر وشر جري لنا وذاك صحيح بدأ ذك وجر فيسبوك سي مركز سي أدوية هل جن كك واحدة أرك جحص ده الشباب إيه ده أنت ديجا ومدة الصومالية اللي هو حرينيو وده هم بالصوماليا هاي ما من إن الفلوس ورده تو بقول بهنات كنا إيش تي سيادوها سي شو معلومات كي يحقها السرقة هي عن بدنا بالشدة الصومالية اللي كم هنسنت